انترست. محكمه عالميه هي عداله لو يقانو اي سي جي يكوتا لمغاله هيك دلك هولند وحال لغو ضمانه بريه اني كفرنت دعوه دبطا او دحايس ودمده الصوماليا يوكينيا تاسيو سعندون تمدافع مالمودا مدحوين حسن شيخ محمود ايا حالي سقوتيي قدي حقيقة رادسة او تقدون محكمة عالمي قاهي عدالة دا ادالك هولاند كتالا هالكا سيو تقدون عن سياو لسو عن لهايين دا عود دبادة او دا حيسا ودى مدى كينيا يا صوماليا سيدا او ديغا يو تدولك محكمة دا اي دا قيسيق دا عود مالما هاي سنين تا يو اربعة دا اي سقالي يطوان كيلا كوي اللواتنكا بيشن انو كو قودة چرنو dowladda Kenya ayaa daawadeeda ugu gudbin doonta maxkamada halka ay dowladda Soomaaliya ugu gudbin doonto maxkamada doodeeda isla markaana ay ka jawaabi doonto dooda dowladda Kenya maalinta 30 oo ku beegan 20ka ilaa 23ka September geesta kale dowladda Kenya ayaa dhinaceeda waxay maxkamada ICJ u deetay gudi oo hoggaaminayo qareenka guud ee dalkaasi oo lagu magacaabo Githumo Weigai kaasi oo maxkamada ugu gudbin doono dacwada dib u calaamadeynta xuduudda dhinaca badda ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya dowladda Soomaaliya ayaa bishii August 28-keedii sanadkii 2014-kii maxkamada caalamiga ah ee cadaaladda ugu gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya oo ku xad gudubtay qayb ka mid ah badda Soomaaliya bishii April sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya عبد الرحمن عبد الشكور أولا سحيح دا دولة دا كينيا هشيس أفقر دا أولا بدا دولة دا كو هشيين إن ديم لو عرامة دا يو حدود دا بدا يا صوماليا يو كينيا كدحيا وحان لا أميسين يهي الشدا العرين وكدح بوحو بدا صوماليا أموران كو كتاغن يهي لابدا دا لا إيا تطبعات كي لصور دا في شركي إيغد إكاد دا عاي مقدشو كشيغين اي دبو فريدونان دولمات كي توسكا هاي مقدشي نيروبي arintaas ay dowladda Soomaaliya cabasho ka keentay baaritaanka lagu sameeyay rakaabka diyaaradaha Soomaaliya ka yimaada oo lagu hakiyay muddo saacado magaalada Wajeer oo baaritaan labaad lagu sameeyo horena tan waxa uu dhacday mar uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmarke uu doonayay safar inuu ugu baxo qaar ka mid ah wadamada dibadda isla markaasna lagu baaray qaar ka mid ah madaarada ku yaala Wajeer iyo Nairobi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shirkii Muqdisho ka sheegay in Kenya ay diyaar u tahay inay la yeelato Soomaaliya ganacsi iyo iskaashi labada dal dhexmara arrimaha dibadda Aamina Maxamed ay warmurtiyeedkii shirkaasi ka soo baxay ay ku soo hadal qaaday arrimaha amaanka madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in aanay doonayn xilligan in xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya lagu koobo dhanka amaanka بس إسكاشي قد أبدا دلائي تهيه ميادو ده محمد علي سالح ورق